جراحة يا كل قعد جاهلك أوجي عيد أجرنا والله لا نرى تابو الله سي فرست إن كان كتا أدريمو هيا أبو لا نرى أبي سي هو دي سابت هذه بس ماشي كلا دين لقى قل لي ماني أنت كلا لقى كتا يا عيد دو إفهم مسا ماشي دين تلقى قل لي نو واسكا إلهي قدرتي رسول سراء عصبة الصومالية أو غردو لغردو واقع دورو يا وحلو لغردو واقع مجرد لكن ساداش سيطة اللي واي مرتو هذه السلامة دمانتين صاحبي المنو البجوكتان بنتو واسكي سنين مانتو واحد جس سم دقيقو اسكي باشا الله ما يهوش انا كالتورو كتاق اللي واميشا وحا اسوق الله ساس اللي واي وحا اسوق الله ميشا صوبت صوبت معها لابت اسوق الله يا مرك كورم كلي سبنانو أنا كنا محل هاي يقف سولي هادو موت نينكي جيرنا هاي كل قعيل جد مري جوابتي علمي وقيس محو جاهل كأوج يا هاي صاحب هذا شرفت له وإن سلام يا على أمر وحى وذا قيب سنة أركت في عن فكرك ونك سنة فك علمي وكل سي هي حالات دلكينا صوماليا حالك اي مريسو اي وحن نغو حبون انايا اما واجبكو انك ساري هي انان كهدلنا مركو روحا حسيد وباهن مركا هابي والبا لايف سو فريسنو اما برنامج سبورس انك شاكينو وجدد انك اسو عنو تارجت كهدفك علينا هي وحكا لماهن ما دام ميدي حورت اها اي صومالي لهيد قار العقل يوشي قار العقل السيي قال الهنددي مجرد شعبك صومالي أنا مرة هاي كل صومالي أنا أقول حيران لكن صومالي ده عام مهمة لما تنقف مركب فدي كدير كفريان حلق فدو كل صعود إسقى جرسينا شعبك صوماليات وعن ربع مرة والبقينا وذاقنا أفكار تفي عن صومالي مدن إن النبوة انتهي وحن كلو أتعسيني يا وعن دب عن هلمام دونين او وجدد وين بالكان او ماذا ايتهاي صوماليدي اهل كودة اي قرابدودة اي كودين تين ويركي نيوزيلان اي لابد مساجد ايان لايا هي هورتا مركو هوري الهي انتاس دي متنا اي مسلمين تا اي صوماليدة قار اهان اني اسمش صوماليدة اي مسلمين تاكالي الهي جنة فردوسو حاقا ميل في عين بورت اويمد او بيتك الله حاقا اويمد الهي جنة فردوسو كورا قضب قضب كلابات واد أركتين ما أنت حفيز كريس وزارة قبلنا كشخيصة نصر بشير وحيسوق اللي سبرتي ذا فيسبوك إن دولة الصومالية قاسة حكومة دا قارهان وزارة دا قاشان نقا الصومالية أي كومش قرصان تهاي سمين تا ديبو لسيد دا أما ديبو يليد دا إيدان كقارنك الصومالي هذا هو قرال آني عن سوشير قري أو كأركر تبقيه فيسبوك وان كله هاي قاركة ولا شيء نصر مركب حيتاجن تهيدا حكومة وزارة قاشان نجوا حيكون مش قرصن تهاي أورورن تقولها إيوه ديوان جلنتا أسكرتا سي لوتا بجليو سي توس عينه وقتا مشاركوا ذا حدا ومدحوينه يرز الوزاره أي شقينا يان وح كبدن الله بصنا أي هذا الدولة الصومالية وزارة قاشان نجا نصر بشير فيسبوك هذا كاركرتان وحن إيدي شيء جايو wax sax waay waxa taagan tahay nasro wasaaradda gaashaan dhiga ay ku dhawaaqday maanta bilahi ugu dambeeyay waxaan mashaar ciidanka Soomaaliya isu u qaadanay waxa ugu weyn beetri waxa ugu weyn ee tiri in ciidanka Soomaaliya la diiwaan gelin oo iska xareeyaan jazeera iyo xarumo kale oo halka ayid ay ku falanqaysa markay anigu nasro warkeeda waa runteed oo talafar lagu ma hayo laakiin sababaha inaan mashaar la qaadan sababaha shabaabku hadduu weerar ku badiyeen sababaha oo qilaafka iyo sababaha dadka ay u qoosteen ayaan rabaa inaan laba eray halkan ku soo koobo haduu ee basaamaxo ama ii suurta gasho in yar oo kooban waxa soo jiitamayay waayihii ugu dambeeyay qilaaf siyaasadeed ama villa Soomaali ka socday waayihii ugu dambeeyay guga siyaasadeed laga maqlaayay hawada sare ee villa Soomaaliya labada xafiis ee prime minister ka iyo president-kana
شغالها او شقيه كو او سرسريانا دبعان شكي وين ايا سوكا لدحقلي واحكا لا اسكو مهستو دقالك لكا مرده هيو دولان نمدا سيكو سي هرمرنا ماهان دقالكو شبابك سي اولاد درنا ماهان دقالكو شعبك سوامالي سيدي او غارسينا قولها اي كوريوني لباتان سيديت سانو ماهان دقالكو دقالكو وحاويي واحا جوغا مدحوين اللا دورتاي دبعان سيد اكتهين او ربا انو سول لابتو ii reesal wasaare soo shacbahay oo kartidiisa muujiyay oo raba inuu noqdo qofka ugu horeeya dalka hoggaamiye oo aanan diyaar u ahayn inuu sii noqdo reesal wasaare dambe ama tartankaas hadafkaas uu hadal lahayn marka in khilaaf koodu haska soo jeetmo tan iyo intaad ogeedeen xasilinta oo fikirkii reesal wasaaraha uu ahaa dib u xasuusiyo xasilinta fikirkii reesal wasaare qeyr uu ahaa amaanka in lagu sugo magaalada Muqdisho ee dawladda Soomaaliya horto anigu waa waxyaabaha iga cajiibiyay oo iga yaabiyay waxa kamid ah marna dawladda Soomaaliya qorsheedu kuma jiro amaanka dalka Soomaaliya ma aha iyagu meesha ay ku noolaayeen ee Muqdisho ayay ka shaqeynayaan amaanka magaalada Muqdisho fiiri wasiirka gaashaaniga hadduu hadlayo taliyaha nabad sugidda hadduu hadlayo taliyaha booliska hadduu hadlayo taliyaha dhammaantood waxay taagiin amaanka magaalada Muqdisho dawladda Muqdisho ma aha dawladda Soomaaliya waa horto tabar daradaasna way iska jirtaa xasilinta markii la unkay qodobkan dib aan ugu laabanayaa ma u jilicsanayo u jilicayo waxay tahay inaan idii xasuusiyo bilowgii taariikhda qeyrra wuxuu keenay qorshe fog oo magaalada Muqdisho amaankeeda lagu sugayo ciidanka xasilinta la dhaho dabcan way ku guuldareysteen in amaanka ay sugaan marka laga reebo hooyo umul mid ah in la dhaho telefoon ay soo galo soo waa iska xir hadda hooyo xanuunsan in la dhaho kala wareeg ayay ku dhamaatay madaxweynaha Soomaaliya oo saaxiibadiis Fahad Yasiin iyo saraakiisha ku dhadhow kaashanaya ayaa u sheegay xafiiska madaxweynaha ee madaxweynaha Soomaaliya in qosha qeyrra uu wado aysan ahayn mid munaasib ah madaxweynaha Soomaaliya sharafta karidiisa amaankan uu soo sugi karin marka qayb ama fikir kale oo dheeraad ah la keeno madaxweynaha taas oo asigoo aan baqadayna wuxuu kala diray sida xukuumad camal ama garsoor camal ciidankii xasilinta oo baliis loo bedelay oo Saadiq John oo haddaba ka sii daro dalka aad aragtaan qeyrra uu fikiray inkastoo aanan xog ogaal u noqon karin qofna uusan u ahayn labadooda marka laga reebo sababaha dhabta ah ee ku tacluuqa khilaafkooda haddana waxa aan sawiro karno oo waadixa waxay tahay safarkii qeyrre ee Kismaayo tashuushkii rag ka shaqeeya Villa Soomaaliya ee Facebook ku soo qoreen oo ay ugu gardaroonayeen ra-iisul wasaare qeyrre oo Villa Soomaaliya anigu sidan aaminsanahay anigu xukun ma wado aragtideeda gaarkan ka hadlooyaa haddii reesal wasaaraha uu aflagaadiyo shaqaale ama shaqsi ka tirsan Villa Soomaaliya oo welina uu qofkaasi awood ku leeyahay villada waxay ka dhigan tahay in go'aankaasi uu yahay mid laysla wada qaatay anigu aragtideeda haddaba qeyr marka reesal wasaaraha cusub ee Soomaaliya hadda la rabo inuu madaxweyne farmaajo anu aragtideeda sida la tahay xogta ayaan kaliya bidhaaminayaa mooye berito hay weydiin muxuu ninka reesal wasaare u noqon waayay hadii uu noqdana qasab maaha inuu aniga waxa si sheego ku noqdo waa iska qadar ilaahay wax walba laakiin ciyaamada ayaan wax ka sawiran kara culimada sayniska iyo maaragtay iyo kuwa reer baadiyaha laftirkooda waqtiyada roobka imaana waa yaqaanan qiyaasta ayaana wax kasta lagu kala fahmaa maahan qasab maaha inuu roobka imaado qasab maaha in wax dhacaasi loo rabay u dhacaan marka wax yar oo muhiim ah rabaa inaan idin la wadaago oo ah khilaafkan ugu dambeeyay iyo wixii sababay haddii aad ka warheysay waxa aan hadda ka hadlayo waa tan siyaasi haddii aad ka warheynna nala janqaad oo waa wax jiro wixii mala ahna waa iska gooni reesal wasaaruhu Kismaayo tagay isagoo la heshiiyay Qeyrre ee Qeyrre wuxuu la heshiiyay Axmed Madow Axmed Islaam Madowbe oo aad taqaan in la villa Soomaaliya uu yahay shaqsiga loogu neceb yahay villada Soomaaliya hadda oo waa dhab oo xaqiiqa villada shaqsiga loogu neceb yahay sida ay kaalmaha uu kala jiraan aniga waa ka warhayaa saaxiibada ayaa degan oo aan ka warhayo tolkiga ka shaqeeyo qaraabaan ku leeyahay saaxiibaan ku leeyahay fogfog oo gobol kale ka yimid villada ninka loogu neceb yahay ee aan la dhageysan karin warkiisa waa Xasan Sheekh villada ninka labaad ee loogu neceb yahay waa Axmed Madoobe ninka saddexaadna waa Sheekh Shariif ma karan kara sababta madaxweyne Sheekh Shariif ex madaxweynihii Soomaaliya oo farmaajo heerkan soo gaarsiiyay oo lix bilood dadka baray oo u soo dadaalay oo sumcadan u keenay kursiga u keenay sabab loogu caasiyay iyo ma muuqato waase wax dhaco fasahaad siyaasadeed ayaa ii muuqdo sida Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ee laba jeer kursiga soo qabtay uu ka dhawaajiyay wiiri fasahaad siyaasadeed ayaa muuqda waa runo fasahaad siyaasadeed waa muuqda oo farmaajo oo maanta laba sano madaxweyne ah
oo aan dalkan wax la taaban kara ka qaban lixda bilood oo madaxweyne Sheikh Shariif uu dalka jooga ra'iisul wasaare u ahaa waxyaabo la taaban kara waa la qabtay waxay ku tusay ciidan diyaarsan dawlad diyaarsan inuu farmaajo la soo shaqeeyo hadda soo talada ugaanka guud ee gacanta uu ku hayo wax uu qaban leeyahay marka taa ayaa ku fogaan in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya inay idin la wadaago sababta idin la wadaagayo ayaan rabaa inaan idin bidhaamiyo qeyre sababta uu u baxay ee Kismaayo uu u tagay waxay ahayd inuu ololihiisa kampeenka oo weli uu ku dhawaaqin in uu la heshiiyo oo xal uu arko xigweynadiisa gaarka ee xafiiska dadka ugu sareeya ee xal uu arkeen in lala heshiiyo Axmed Madobe sababtoo ah si loo helo taa oo looga gol leeyahay in la helo codadka ugu badan ee Jubbaland baarlamaanka kaga imaan doona 2020-ga qeyre fursadaas uu ka faa'iideystay hadii uusan ka faa'iideysan lahayn waxa imaan lahaa in madaxweyne farmaajo uu taa heshiis u soo bandhigo qeyre fursadiisa way yaraan lahaayeen marka qeyre waxa lagu dabadaray hadda xogta ugu dambeysay ii sheegtay Fahad Yasin waa taliye ku-xigeenka nabadsuudda waxaan kuu sheegay waa wax macquul ah macnaha oo qof weynna ka gedmi kara Fahad Yasin tiim farmaajo waaye sababta safar madaxweynaha Soomaaliya Kismaayo u socdo uu u raacay ma ogaan kartaa oo uu la haray wasiirada kale la soo diray ana haddaba taasaan rabaa inaan xirkaaga sheego horta Fahad ma quseeso maamul goboleed iyo ra'iisul wasaare wada hadlaayo wax ka quseeyo ilaahay unta ma jirto wiilkaas reer oo xasan waa taliye nabad suugid ha ku xigeen ha noqdo ama taliye nabad suugid ha noqdo waa ku xigeen taliye nabad suugid laakiin wax amniga Soomaaliya iyo taliye nabad suugid waa adigu kulli waa garan kartaa meesha uu taliye nabad suugid ka yahayna haddii hadalkaygan ku bilaabo Soomaaliya ma aha Soomaaliya waa iska magacaabay dadkan Muqdisho waaye taliye nabad suugid madaxweynaha waa Muqdisho ra'iisul wasaare waa Muqdisho ilaa amaanka Muqdisho ayay la tacaalayaan dadkan Soomaa kan Jowhar warka ma haya cadal celi iyo qabiilo kale abgaala isku dhex dilo warka ma haya waxa shaqadooda ma aha Muqdisho ayay dowladda ka talisaa marka taliyaha ku xigeenkii Nisa ayaa wuxuu magaalada Muqdisho ka qabalayay amnigeeda wax badan qaraxyada joogtay noqdeen dilalkii joogtay noqdeen ciidanka dowladda ayaa la qarxinayaa iska daa shacab iyo hotel hoteladii milkiilayaasha hoteelada magaalada Muqdisho ayaa beec u raadinayay hoteeladooda oo ku daalay oo ku tafashay oo ku dhaqaale beelay oo ku nafweeyay dhowr hotel oo Makkah al-Mukarrama ka mid yahay saxaafad ka mid yahay dib loo iibin rabaa hadda oo milkiilayaasha waana ogaa doontaan magaalada dadkii ownerka hoteelada magaaladii ay iska gadaayay hoteeladooda sabab shabaab darteed ah taliye nabad suugid wuxuu Kismaayo ra'iisul wasaare ka raaco adigu waa garan kartaa ma aha amni shaqadiisu gaba laakiin waxa loo diray waxay tahay madaxweynaha darsaday ra'iisul wasaaraha safarkiisana kuma jirin marna totally ninkii dhiira Fahad Yasin kuma jirin waxaa lagu dabadaray in meeshaas wixii ka socdo uu dhaqdhaqaaqa qeyre iyo Axmed Madobe uu la socdo qeyre qorshihiisu wuxuu ahaa in Fahad Yasin uu ahaa wafdigii dib ugu laabanayay magaalada Muqdisho ee ra'iisul wasiirka amniga iyo wasiirada kale laakiin Fahad wuu haray arrintan waa iska dheeraatay waa la socotaan marka waxaan rabaa marka Fahad horta awada waxaa iga qortaa waa taariikh waa ahad oo isniin soo gelayso raggu waxay kala joogaan meeshii ugu dambeysay kala shakigu wuxuu maraa meeshii ugu dambeysay airport-ka magaalada Muqdisho darad waxa ku kulmay taabid ninkii gobolka Banaadir hayay iyo farmaajo ayaa airport-ka magaalada Muqdisho ku wada kulmay warar hordhaca waxay leeyihiin bedelka ugu dhow ee qeyre waa taabid anigu haddii uu taabid yimaado oo ra'iisul wasaare noqdo iyo hadduu hadda qeyre yahay iyo haddii la keeno Maxamed iyo haddii la keeno Cali Kunuc ammaankan dowladdan gebi ahaan buu ku fashalantay dib haddaan u milicsano waqtiga Xasan Sheekh waxaad ogeyd waqtiga Xasan Sheekh qarax wuu dhici jiray boob waa socon jiray anigu ammaani maayo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa laakiin qarax markuu dhaco waa wax dadka yaabi jireen qarax baa dhacay wuu dhici jiray qarax micneeda waa yaabi jiray wax ka wadaa waxaa laga yaabaa bishii hal hotel labadii bil in hal hotel la galo haddana ahad walba laga dhigay sida horyaalka Ingiriiska camal ahad walba la ciyaara hadda ahad walba la ciyaara marka taabid haddii uu ra'iisul wasaare noqdo waxaa ka mugweyn siyaasadda dowladda farmaajo uu hogaamiyo il hoggaanka guud waa farmaajo sida wax u hogaamiyo anigu ma aaminsan taabid cabdi inuu wax ka bedeli karo haddii xitaa ra'iisul wasaare laga dhigo hadda farmaajo haddii taabidna waxaan rabaa kulley walaalkay taabid waxaan leeyahay kulley haddii ra'iisul wasaare laga dhigo laba arrin buu kuu sheegayaa laba sano haysataa isbeddel badan horta ma jiraayo dadku waa daaleen shabaabkuna moraal bay yeesheen dowlad ciidan difaacdo hadda ayay leedahay waxa aruurinaya ciidamada jasiiraha iska soo xaadiraya marka taas waxay ka dhigan tahay dowlad ciidan habaysan iyo nidaam dowladeed aynan lahayn hadda ra'iisul wasaare uu noqotid magaca iyo sumcadda aa ka samaysay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir historika aa ka samaysay historiga ayaa hoos kaaga dhici doonta
وصل لغا يابا اناد كو غوليسو امنيغا رجداسا ما بدنو انا ارغتيديدا سببتو اه هوغانكا كا سري ايانا او بيسلين ان سوماليا ديب اي وهناتا ديب وهناتا اما عغيدا ديب او استافتو تاس وا انا ارغتيديدا واي حدي غير او كامبين سميستو وحس عجيب او ايغا يابي واحد هاي قليها في الصوماليا وحي مرمرك قار معارض نمدو ذا اي وحديد مدو ذا وحي او عسا قيام كقفك اي قبيل كيس حتى غير اسم الشريحي كرو واما هي غير اسم الشريحي كرو ميقي جوابي كتا غير اسم الشريحي كرو وحر وصاحي بدها دي داونا ايو وحد ايس وحد ايش شرح دان غير اسم الشريحي كرو معيني هيدا محيطة هاي غير اسم الشريحي كرو اني كلمة داسا اني عجيب الى او قليها فرماجو اي امسيهيم ما وحي كوادان غير ومرسلو اسم الشريحي كرو والله في روكت اشمي كوادان بيي اساس اول جيدان ما وحي اول جيدان غير انغا كينسنو نغا مدب حدلي كرو نو ما عاسن كرو مي كوادان اني وا غيرن واي اني حدان كجواب غير و شرحي كراو لو ارن و شرحي كراو هرت غير وا نين كدشاي كرن لا هوي او عردكي هوي او لوغو دمبيه تلد هوي واي اني وا هويان كدشاي كل راشين ما تابن كرنو غيرو تولكيسو ميشا فدينين اني وا ما تابن كرنو واسي اسم معارض كرنا اني غير مويه هوية دحديسة كل اسم معارك سياسة الناس كلهم معارك لكن غير ولا معارك ترى سجى أردت ذي ده غير اسم الشريحة كلا كلمة داس غير تلقي فرماجو دي بيقول الله بدون طاو أنا وح تاريخ ذو ويا له غير اسم الشريحة كلا وأرين عجيبة وأرين إذا جو كفتن كات إجانا يان لكن عيب كوه وأرين اسكو سود واشي لبض بيل ام ريحان ام رصدي اسكو سود وادين لبض يسال قدم بيسه ولا الله كون قدين وأرين سي كلا فوجين يسأ حتى سبب كرتا إن دب دم بقى اسم وح wada cunin ama wax ay wada sheer gareen hadii ay taasi wadaan hadii aad rabtid in labada beelood ee walaalaha ay si wada jaan qaadaan qeyran nin fashilmo ay dhahaa waan ku raacsanahay lama dhawinu waa fashilmo eeb ma laakiin isma soo sharci karo anigu waxyaabo kale u fasirin karaa hadaan kaftamo hadda oo aanan qalad leeyi fahmin hadda si hadaan u kaftamo anagu farmaajo hor baran qeyri farmaajo qeyran farmaajo keenay waa sax labadan maanta Soomaali isma siistaan hadii karti la dhaho hadii dhaqaaq la dhaho inkastoo qeyra masuuliyad ugu badan amniga qaadan doono sababtoo ah isaga ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee wasiirka amniga isaga ka amar qaata wasiirka arrimaha guud isaga ka amar qaata wixii dhan isaga hoos imaadaan annaba suugid isaga hoos imaadaan wixii dhan wasaaradda amniga hoos imaadaan laakiin qeyra ka sii amar sareeya qeyra masuuliyad darada iyo falalka dambiyada dalkan ka dhacay iyo qaraaxyada kulli masuuliyadeedu leeyahay madaxweynaha uu la sheer gareynayo sababtoo aragti wanaagsan looga gudbi karo marxaladaan adadag madaxweynaha lama uusan iman madaxweynaha waqtigiisa ugu badan wuxuu ku bixiyay facebook haleega amaano amin arts hay amaano ee gundhig hay amaanto xasan sheekh halcaayo sheekh shariif halcaayo awad hargabaya sorry sheekh shariif halcaayo dadkii ka madaxweyne siyaasadda umar abdirashid xuri waxa joojisiin siyaasadda fasahaadka ani waxaan ku leeyahay siyaasada qaar waa saqajaanimo waa siyaasada saqajaanimada ahle iska daayo siyaasada darbijiifnimada ha laga gudbo siyaasada alkulistiyasha ha laga gudbo siyaasada dad madaxeed ee konton sano ka weyn ha loola dhaqmo dadka Soomaaliyeed xasan sheekh hal caayo okay waxaad lacag ku bixiseen barnaamijyo kala duwan oo xasan sheekh iyo tiimkiisa lagu galaayo waxaad barnaamij lacag ku bixiseen in hadda gundhig lacag ku siiseen sheekh shariif wuxuu ka mid ahaa shabaab waxa barnaamij lacag ku bixiseen muqtar roob wuxuu ahaa shabaab dadku waxa rabaa waxa rabtii lacag ku bixiya madaxda rabtii caaya kulli abaalkaad irgataan ayaa meel idin yaalo bari markay madax kale imaado idinkuna caay baa meel idin taalo xushmad odaytinimo meeshaan ma taalo in lacag lagu bixisho kumanaan doolar dadka la caayo xitaa madaxda dalka Soomaarta la caayo waa wax history ah oo dadka Soomaaliyeed meel ay ku qorteen dalka Soomaaliyeed xushmadiisa sharaftiisa ama meel uga dhacdeen waay okay hadii hadda bari markaad kursi ka dagtaan lagu abaal mari ka waran weerarkii bay dhabo dadka bay dhabo wariyasha bay dhabo dhashay saxafiyiinta bay dhabo idinku abaal mariyaan xasuuq ay ka geysteen halkan ee dadka galmudug degan ee wax kas waxa halkaas ka qabatay idinku abaal mariyaan ee dadka dadkooda la laayay idinku abaal mariyaan hantida la boobay Cali Maxamed Geedi Salaad Cali Jeelay ragal lamid ay hoteelada ku jiiftaan bari in la weydiiyo oo waxaas lagu caayo adigu halba u aragtaan caayo far badan baa leedihiin ma doonayo hadda dadka in ka dambeeyo madaxda ka dambeysa caay aflagaad in meel in ka soo fariistaan oo yeeshaan akhligiin oo kale laakiin anigu waxaan leeyahay ceebta ka daayo umada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed daawanaan waxaan rabaa inaan u sheego kuwa daawan doonaba qoladan gundhig la dhaho waa inaad fahamtaan in farmaajo oo wiilkan warbixinada sameeyo $450 ilaa $500 ilaa $600 xataa lagu siiyo marka Soomaaliyeed wax ku maadaa war la qaba xiisama laha
هدان أوجا إن جندق إيه فرماج بيل كقاطان وقبل كبنادر عشورتي سلاسيو اللي أسوق مش قيس الفيسبوك ولا هي هدو صديق وربحنا كايا الشيخ شريف أم حس الشيخ أنا أوتوماتيك وأوجي ده محي حيصل له ده وربحين وحي حيصل له ده هاي مرك أنا لوجين عدة أكاليسي ماشى أسوقت هدان كأوجا ماشى أسوقت عدة أكاليسو وح وربحين وروح بدن عليه إلى معها عرفت جديد سياس درتيد بدأ وينه هأوجادو دتك أوكي وربحين ندم بعد جاب يي جندق يي وحيابها كله حد لو ودوه ما لها إلا دولتي عبد الله يوسف حلو جارسيل أيه إلا دولتي عبد الله يوسف حلو جارسيل ما هي حس الشيخ إيش شريف وو عايش وو سمنته ما هي حد واحد صعد وو هل لا له حد واحد صعد دولتي عبد الله يوسف وحبان نوبه هاي وحبان يموضة وحبان أركا أنا أقول وحبان أركا وأب أنا أقول سير أمسنة هاي مدحوينها نن قديت قبيل كدم باين ويا أمسنة صدق ما جاء إله كل أرتي لكن دتك وكل شدات نصب إيهين لكن مدحوينها سير أم لسين معها واجور مدين ديجر مدحوينها وإسكان نن دقرة أو سياسة أقون حد نن قبيل يستأين ويا أي حد حد أكسام ولا ينسينا حسن آدم سمتر ولجنة أيامي وحيان قدسة أفرتان مدحوينة صومالي كو هيب أهنا شنكون أو دولار ريقاتان مدحتويدة جيفة مالا سعود تاسو أو دوكتين مهم ماها حسن آيال سمترنا حتى إنو لا شاكا ستوسكو قوروا إنو ملا فريستو أنا قوحان كفر حسن آيال سمترنا داد داوتين فيديو وصور لغي سيد أو أماني قدر حيد إي إسماعيل عمر قيلي سربيبو كوود اللاكي أنا آيال أفهمي dan nool isagoo muqdisho joog inuu qadarheed u maad celiyo asan aad samatar haga nima ku tahay ee wax oo adiga idin tusoo aadan fahmi karna waa asan aad samatar oo muqdisho joog inuu dhaw qadarheed ayaan u maad celinaya ee hadda siyaasad ka fahamsan tahay waxba meesha isku jiro meesha fiir siyaasadda masar fiir alashan personality aniga teeda tan ka hadlo markay jabuuti qurxiso oo wax walba ii sameeyo Soomaaliya hadii laga qurxiyo waxaan ila dadka Soomaaliye marwada madaxweyne xitaa magaciida ma yiraahdo sidoo u badilan ka hela xasaas samatar xitaa wuxuu leeyahay markii gadaal looga sheegay farmaajo raali ah xitaa title-kiisa ma siin farmaajo raali ah oo cunug ciyaal haafad amal farmaajo raali ah oo marwada madaxweynaha magaciida xitaa ma yiraahdo farmaajo raali ah haduu ruugi garan laakiin anagoo la hadlayaa samatar meesha wax ma yeelan waa yani fantan waa wallahi ماشا وحمية لي واي هذا القطب بده سمتر حداد صار إلى كمبيوتر سواق تأهد وهل كان كشده أو شرحنا إهدرت إنه سجل مقتش جوجو وطلع هل كا جبوتي وما إلين قد راح يدي وما تصنت هاي ما مفهوم كجعل بات هاي ما دحينا ومدة مدة جبوتي إسماعيل عمر قيله هل كاس إنه كأمان سوى حمر جو وحو إذا تسوى يا سمتر إن ماشا دولة كجرين ما دحينا سوى معنية أقل من أوسكوس يوم كفرين سمتر فنان كليا معها واجي هو فنان بس عمل ينجر نين مرتين وحكو شيء كرنا وياها والله مركو ده أنا واتق أنا ما ده وحبو كوتها أنا واكيه له سمتر آد ما أنت أو أمانك كنا إن كستو سمتر يا أهم علي عقال إيمان شو هذا المقدس جل جل بدن سمي سي فرصة السمتر ويكف عقال سوري عقال نو ينجع له كان كله أهم على عقال مياه ساس هدانا قلدانين مادام أساقو حالين لكن سمتر وفرصة مدحوينها الصومالية وقفة إلي سكر وبرد الرئي دقال خوذ ماشي قصة بلاد متقانان سمتر يفرماج ما قررني سان وحو قدر ويلي يرم يحتوي جو تيكت كيسا هو هذا هو والله تيكت كيسا هو جبوت كيسا هو انت كان وقع سمتر بريقو عصبايا وقد خطر سري يجرب عصتا إله صدر الإجر برجع شهدان صدر يا موجي هتكيس برجع الإجر أنا كلا ما أنت الإجر إله صدر فرماج حتى ما هذا حتى وحش هذا تقدر ليك لو موت يجي هذا كله حتى إله صدر هذا وحش هذا حتى وعكس من السمتر أو نيل لجنة وفنك سوماليين مل نرك جو أيو ده هاي تيكت كيس وجيو حمر كان ده كنا نعم هذا كربا ده نكنا أتيش كوش غيوا أتيش السكر ده إنجليش نن ده dad atheesh ku shaqeeyay jir walay imaada iyo wuxuu ka rabaa samatar inta soo wadanka iimaana farmaajo u imaada iyo farmaajaha lay geeyay ani hada qorshii farmaajaha lay geeyay hata ina soo hindisay gadaalka ugaade
oo lacag lagu bixiyo gadaalka uga adiga la guli moogidin waxa ee media ay dadka ila tusay wax cusub inay imaadeen in la hayeesiyo in bunbun la saaray in kor number 1 laga dhigo ayuu madaxweynaha hayeesaya qaabka uu sameeyay akwani ilaa shabadan waay hadoon ilaa shabadan ahaleen markuu qarax dhac gaaray gadaashii salaamurida la iska bixilaa marka samatar ayuu wuxuu u diray wiil yar oo madaxtooyada joogo mar aad ina magaciisa sheego ayuu dhahay or tikidka u soo qabay samatar ay imaado samatar wuxuu dhahay ku soo diray farmaajo subax wallahi aad been idin sheega samatar asxaabta fanaaniinta ku dhadhow tan weediya wuxuu dhahay ay soo diray ana farmaajo okay samatar waa nin ismaaciil umar geel abaal badan u sameeyay waa nin guri la dajiyay waa nin qasri degan dabeen kuma sheega wuxuu mudnaa waalasi qasri la dajiyay shaqaalaha u joogo mishaar uu qaataa nin oday waay qaboobahan ka tagaal lahay caafimaad daarta anigu weydii adigu sida nin fan loogu dhaqma ayuu ismaaciil cumar geele ula dhaqmay haddaysan ka yareenna $20,000 bisha samatar iyo fanaaniintaas kale waa ku baxdaa oo ah noloshooda gaarka ah mansab lagu siiyaa ismaaciil cumar geele ayaa sidaas sameynaya farmaajo marka tigid uu siiyaa suudhakaala iimo bocket money male waxba male isaga taas muhiimu maaha farmaajo marka meeshu samatar ka raadinayo oo nolol wanaagsan ilaahay siiyey waxa la rabay cabdi taaliin oo 1 kilomitr madaxtooda u jira inuu soo salaamo jacabo samatar inaa waqti ku dhumisid oo nolol haysto oo baasaboor haysto alxamdulilah taagan inaa cabdi taaliin u tegi weysa ayaa ceeb ah aada uga naxay maanta aada uga khayrooda wallahi 800 ah idaawareyse hal su'aal idin weydiina hal su'aal idin weydiina hadda umad xalaalatiin idna kama jawaabi karto ninka cabdi tahliil maanta iyo samatar maxay isdhamaan horta taa inta su'aash ku weydiin cabdi tahliil iyo samatar maxay isdhamaan anigu laba la jiray iyihiin same cabdi tahliil 1 kilomitr stroke ku dhacay cudurka stroke ma taqaanaan naafada ilaahay ummadda soomaaliya iyo ummadda islaamka ka hayeen strog gacani lug ama gacani af qof walba ku dhacaa qadar ilaahay waaye yaab ma leh beeshuu ka dhashay meel tabar daran oo miskiin ah oo dhaqaale badan haysan waaye tabardari dhaqaaleed waaye tabardari hubkama hadla yani reerkaygu waa tabardari haddii lagu dhaho waa dadka qaar aqalad u fahmaya reerkaygu waa tabardari haddaa ku dhaho reerkaygu dhaqaale ma haystaan waaye reer tabar daran uu ka dhashay oo aan dhaqaale fiicani kobac lahayn siji fuquuqna aad ku rideen ilaahay idin imtixaanyay madaxweynaha soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha soomaaliya ninka suuqa xoolaha ma joogo banooni a u aadiyay inaa isku sawirtiin iyo xeebta liido cabdi tahliila u tegi weyseen anigu cabdi tahliil aad iyo xanuujina arrintiisa okay su-aasheeda waxay tahay soomaaliye ninka cabdi tahliil u tegi waaye madaxweyne soomaaliyeed ah oo ku cisay saddex cisina ka tegay saddex ciso kiistii soomaalinimada isaga tuu haayo madaxtinimada soomaaliyeed iyo tan cabdi tahliil haayo oo ah fanaan soomaaliyeed oo qaali ah saddexdaas ninkii arki waaye adiga maxaa ka sugaya ama muxuu kuu qaban karaa nice question wallaahi inaada waxba u helin okay madaxweynuhu waxaa erasi loogu samayn karaa ama marsiyo loogu samayn karaa fan warka mahaaye daniisa kale kuma shaqeyusan yahay samatar uu u orday iyo fanaankii kale sawiro la soo galgalay canjeerihii beer u sameeyey wax kale ha u sameeyey inkastoo lagu sugay ilaahay cadaalad waay cabdi tahliil markaa ka orday xasan aad samatar ka orday adina ka waran waqtiga aad samatar u heshay 100 kiiba 100 waxaa mudnaa cabdi tahliilna u tirtid dadka soomaaliyeed marka cabdi tahliil oo example noo ah annaga waa aabba soomaaliyeed waa fanaan soomaaliyeed si haddii loo fiirsan waa winin soomaaliyeed oo walaalkeen ah waay haddaad kaas ah iska ina tirtay annaga waxaa noo taha maleh wiil soomaaliyeed iyo gabar soomaaliyeed waxa u qabanaysa maleh qofaa ciseesid farmaajo qofaa ciseesid ana horta ilaahay ma ciseesi ku dhihi maayo taas waa ku dambaaba laakiin qofaa ciseesid oo istaag u kacdid oo fadhiga uga kacdid waa abi axmed soomaali xoog u lahow soomaali makaa baqay ahaa way ku ciseenay wayna ku sharfee isku day firi isku day cabdi tahliil dowladda soomaaliya farmaajo keliya maaha maca xildhibaanada la hadlaa farmaajo tiis waa gabay soomaa meeshaas ujuud ma joogeyno ra-iisul wasaaraha lahadla waqtiga aad gelisay xasan aada samatar walaalow qeerow geli cabdi tahliil stroke baa ku dhacay saan buu u yaalaa had midda kale miyaadan geri karina aqliga aniga aa garto oo ah dadka soomaaliya cuqaal bay leeyihiin
wax garad bay leeyihiin, culimo diin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, saynis yahay leeyihiin, way ku eeganayaan hadii aad tahay aad ku fiirsato geerida iyo istaroogga gacan ilo af kala wareega aniga maxaad ii qaban kartaa nati waxa ay qaban kartaa waxa sakaad qosan ninka aaminsan adoo aad tahay kor maray in ilaahay ku soo diray ka sheekay kaas dhimale kaas qadiid qabilo kugu taageersan yahay isaga laftirkiisa haddii dulmiga si fiirsado waa nooc kale waxaan rabaa hal arin oo kale marka oo aan rabo mar walba dadku i weydiyaan ayaan rabaa inaan ka jawaabo halkaan fursad weynayna ii tahay inaan halkaan uga jawaabo ilaan cadka xibaahu meel cad buu ku goostaa mukulaashana way la dhudhuumataa mukulaasha iyadoo hilibka wadata ayay fiirinaya in meeshan dad joogaan hadda hilibka way wadataa waana free markaas maanta dad iska fiirin libaaxu hortiisa wax ku cunaa hortiisa wax ku gowracdaa cidna gadaal libaax marka wa cunaana gadaal ma fiirso sidiisaba anigu hadda fursadda dada waxay leeyihin qarax markuu dhaco qarax waa su-aal wanaagsan oo dad badan oo halkan idaawanaya inay soo weydiiyaan booska waxay dhahen qarax markuu dhaco update ayaa kasoo dhigtaaye miyaad ku faraxsan tahay qaraxa waa su-aal wanaagsan waa okay haddii aan aniga wariye ahay ama sheegta xataa wariyaha waa adaa ku dhaxtaa matiid aleeda meel lagaaga fakaay male waaba sheegtaa kasoo qabo dhaqankiisii socodkiisaa leeyahay wariyihii socodkiisa ayaa leeyahay soo waajib igama saarna dhiigga walaalkee soomaaliyeed iyo gabadha soomaaliyeed dhiiggeeda ee hadda daatay inaan la wadaago bulshada soomaaliyeed inaan wiilka soomaaliyeed ee qaraxa ku dhintay iyo gabadha qaraxa ku dhintay hooyadeed oo facebook igu jirto ama walaashiisa facebook igu jirto inaan dhaho qarax baa hologaa ka dhacay qarax baa kaaraan ka dhacay qarax baa xamarweyne ka dhacay si facebook markay igu aragto walaalaheed u raadsato adigu waxaad u aragtaa mucaarad farmaajo farmaajo qarax shaqo kuma leh tankiisa waa ka weyn yahay isagaa bare ugu horgeeyay madaxtooyada ka boqo qarax wuxuu sharaf uu kaga raadiyay qarax maba yaalaanba isagaaba qarax amisom iyo biro maaragtay askar qaas ah qaraxa shabaab ka celiyaanba masaaba kaara war u hayo farmaajo war runayaa ku sheego markii run la sheegay soomaaliya maxay ugubataa farmaajo sooma aha ninka madaxtooyada horteeda bire ugu goosan yihiin oo eeraborka markuu aada amisom la saaro maxaa laga saarooya ma rooba laga celiyaa ma daruur baa laga celiyaa ma barafkii california laga celiyaa laga ilaaliyaa maaha qaraxa shabaab laga celiyaa anigu runtaa idii sheega runtaa isku sheegna marka ninkaas ma ceeb ku noqon karta hadaa qarax soo qora aniga iyo dowladda ceeb ku noqon karta maxay tahay wasiirka gaashaandhiga bullet proof wataa wasiirka amniga bullet proof wataa taliyihi nabad sugud bullet proof iyagaa shabaab iska celiye ma bakaara qarax ka dhacay shaqa ku leeyay waaba sii qoslayane see u fikirtiin idinka qaraxaan annagoona haysta annaga shacabka iyo shabaabka waa wax dowladda lama jirto way burburtay iyaga naftigooda shacab waaye haddii qarax dhaco meelan xaq u leh dadkii inaan la wadaago haddaba dadka su-aashaas weydiinaya marka aan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego iga faa'iideysta maanta dad walaala nahay dad ehelaa nahay dadku deegaanay bay kala leeyihin haddana inkastoo soomaali hal tahay dadku deegaanay kala leeyihiin si geesinimada adi kugu sheeganay nabad ninka qarax isagoo dhacay nabad iyo nolol soo qoraayo ee gobol ka yimid fog ee anigi dheh ileh anoo muqdisho ka imaaday oo saaxiibaday facebook muqdisho u badan yihiin oo dadkayga muqdisho u badan yihiin oo kusoo koray oo iskuulka soo bartay oo cilmi kusoo oo kusoo akhliyeystay oo kusoo guursaday ninka idhaahay ka war maxaa hamar wax ugu qoray isagoo gobol ka imaaday haddaa gobolkiisa ka hadlan wuxuu kuleeyay maanaha gobolkayga war igeysa haddaaba nabadoon kala hadle isagana wuxuu rabaa inuu muqdisho ana iga sheekeeyo waxa ka jiro iyo inuu ana igu khasba hataa fiir meeshu heer ka gaaray fiir iyo inuu ana ii tilmaamo qaabkaa muqdisho uu hadlayay okay ma taqaanaan qofka soo qoro isagoo qara hadda dhaca nabad iyo nolol waxaan waa la moodaa nabad iyo nolol macnaha marna hooyadiis saaxiibkiis macalinkiisa dugsiga walaashiis iyo dariskiisa kuma dhaawacmo qaraxaas gobol buu ka yimid bullet proof buu wataa $5,000 farmaajo siiyaa waa waxaa lagu siiyaa anii taageer iyo aamus iyo ii qeeli waa run isaga qarax kuma dhiman karo bullet proof uu wataa baahi ma hayso nabad wuu haystaa feeriya kelmadda nabad iyo nololaaba guusha dadka isticmaalo nabad wuu haystaa oo bullet proof uu wataa qarax shaqo kuma laha dadka dhimanaya hilbaha gogo-aaya iyo dibkiisa ma aha qof oo yaqaanana ma dhinta qof oo yaqaanana kuma dhinta qaraxa oo nabad buu haystaa isaga nolol uu haystaaye dadkaas masaakiinta xamaalaya isaga kuma jiro oo $5,000 ka qaataa dowladda farmaajo waa sida amiin caamir oo kale waa sida wadadan oga oo kale xamar joogo iyo qurbaha oo $5,000 hotel lagu siixi dadka ninka hotel la siixiy nolol buu haystaa adigu nolol ma haysatay wuu kugu kor jejesi karaa marka nabad iyo nolol maahanay wiil muqdisho ku dhashay ee macalinkiisa dugsiga hilibkiisa gurbiyey walaashiis hilibkeeda gurbiyey aabihiis ku dhintay hotel shamow hooyadiis ku dhimatay saxafi saaxiibkiisa boos camal uu ku dhintay hotel jasiira
هبدي ما بصو فور كره تمير دادكو كحشور هدي ادليست اوكي هدي اوسن قفنا اوردي من حتى قرحاس قف كرير مقدش ولا درس درس كيس اي دد اوردمتين قصب درينكا اوديدا ان درس كيس اوفيس بوجو جرنا بدي انو لو سو قرو ميدكو سو دوغاي وا درس كيس دميركا اوديدا وحان كان الله لوجيك وايا حان كان الله وا لوجيك انا فانت انا سوديه كلمه داس يعني لو سرن ninka nabad in loo soo qoray oo bullet proof ku jira hotel buu 200 doolar habeen ku saxda 6000 oo doolar waa 5000 oo cuntadiisu waa ee shidaalkiisa ee jaadkiisa waa ma shaqey nabad in loo bisu soo qoraa kaasa nabad in loo ku soo qoray ka war haddii ku katso dad ka war oo ku sirmatid oo aad dhahdo nabad in loo la ta ka dib aad soo doqol matid soo dabaal matid adiga laba sano dabaal soo matid marka naxas ah fiiri qofka aan nabad in loo soo qoray siyaa waa وانيكي وزارة قاشانيك مركو عصبا سيحجري عروس مكو جري اوه اوه لو سيحجري معنيه ده اوه وانيكي دي جري خرح مجري وانيكي دي جري ديارة ده مرة عاي سفر حد اساقي شمبرا يا دولس بدا نيكا اسمعت يا عبدالغادر بوس اسكا الو وكال عرفت دونا كرنا لكن واحا نكوي دي لوجيك اديك فيري حساب صو عبدالغادر مسحسيه موالية ادي ما قوالا وحقون اسوقي مالنا ميل بح نيكا وفشلي امت سوماليات إلهي بدل غير قبها أسأل نكا واعي وحتى فشل ما حتى حصل شيء سو نن إن أدير كي ما هو فشل ما أنا ما دهاي ما فشل ما أنا ما نقع واحد لا تكرر ما قدش قبيل ما يقانان كو قبيلة شكت أدير كي هدوم بدحين نقدو فشل ما فشل ما كله أنا كم دهاي أدير إيه لا تكن كده شكله أنا ودك سكان لك راه إيجا بحصل شيء خورس جديد بقى حد يأك إيه وجرت هوية فرماجة دي دنة فرماجة لا تكو بدن دك سيء وهوية هاي اللي وانا دار الله باتني أفر قدرك لقسي انت كلا دقني مرفلة در إيه هوية سي عضتك يجا هذا النعين هذا من وقص بيا مركك هذا شال الديد دنيت وأنا قد دورني وأنا عنيم حنا وقص بيا تبدي نقول قلني أو شن كنا دور مت سما أقول حش الله ده شن كنا دبل أو نار نار أي أغرق هو نغني ذاتك سما اللي بيدو ديك ده أيام كتير نبات إنرال نبات إنرال مكو ديد دني لك وحق ولا مرك عاصمة ده نبات كده جتيد أو وحيك ده ديسيد أو شباب كده عزيد مرك عاصمة نبات إنرال صخر لكن تبكي يقول دمنا هاي سنة بد إنه لقصو قرا سنة بد إنه لقصو قري كرا تبكي يقول دمنا سنة بد إنه لقصو قري كرتا وزير كجاشان نجي وزير كأمري كتلي بوليس كتلي ملتري كتلي إذا ك أو بولد بروف كل دمنا هاي أو نين بولد بروف كل دمنا هاي مياه لي أمري كذا سوق كرا سؤال شذ لوجيك سويدي نين أن أتع سيدين إن إذا ك الصومالي مرك إنتان أون كلا جعلان الله بقى إثيوبيان هدي الجود القبر الدهر يا ما أدس أبوا تويتر ku soo qoray ba ka xumahay tacsi diray se adiga dawladdiis u taageeri kartaa dawladnimadu ma waxu farmaajo ee qeyr ee ka leeyeen ma aha ana le ma habeen ka salaaf soo gali sida nin wal ma hay soo gali leef waxay soo gali waa wax aan masuuliyad saar dalkan waa i baahan yahay dalkan farmaajo ee qeyr iga bixigo aniga dalkayga waayo haduu hagaagana wanaagiis ina ka shaqeeyo waayo dad haddu waxa imaado hata fiiri waxa idinkii laabay ninkii nabadda ay raalo ahaa ee dadkii go'go ay hilbahooda nabad in loo soo qoray ku jeesjeesay dacwo sii qaba oo ah maxaa loo soo qoray qarax ninkaas hadda inuu imaamul rabo hadda faafin kartin warkeen kaas iyo baa noocaas oo kale anigu aragtay noocaasa ima soo bixin karaan dadku waxay bloogaan dadka caayo dadku waxay bloogaan dadka ka aragtay dadku anigu dadka ma bloogo laakiin balan waxa in kaga qaaday inaan bloogo qofka ku jeesjeesay dhiigga ummadda muslimiinta ee dadka Soomaalida muqdisho degan blog waa kaas tacadan laga i ay firkay farci ay waxa aad samay ay meel dulo qofka man kasho ka ani ma laayga u saaraba laakiin jeesjees ummadda Soomaaliye dhiig ka da war dadka si hadii loo eegan dadka reer muqdisho xun boosas ma tii kartaa ali qarax inta ka dhacnaa wadin lagu soo qor kartaa boosas adii war ugu xiraa xaq uu leeyin kartii sharaf iyo qiimo ay ku leeyin dadka dadka halkaas degan way hargeysa anoo hawiye inta tago oo rag hawiye inta qarxiyaan ama qarax ka dhacnaa nabad inoo soo qori kara dadku tacsi ku jiro khara laga dilay hata xarig ma baa way ku saxsay waa in lagu amaano kismaayo haddu qarax ka dhacnaa nabad inoo soo qori kartid waa qalad fiila hata ma soo qori kartid nabad inoo hada New Zealand qarax ka dhacay dadka New Zealand qaar ma soo qori karaan nabad inoo soo qori karaan peace allah inta taala حتى هذا سوقر يسلا ساعة هذا تعسيد حتى طاف سوقر وخد دمير حما إن الله هي ورنو عسى نبض إنه سوقر يحصل هذا السلام عليكم ورحمة الله.